بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. أني أوكها الله يا مقعي قاركا سلطان قوليد إيريا فارح لو قرنوا بيهاي سلطان قربوته يمقع تقيدة قبل وقوي خاصة قبل كأوضل وحن هل كان سلام مك يميسان لي ودريا تمان بوشدة بيالها كردوان اه اساسي حسيدو كلا سلام مك يميسان لي ودريا دقنك بوشدة اساسي كرددة guddida saddex iyo soddon ka ah iyo dhammaan wax garadka awlul albaabka deegaanada sool iyo sanaag iyo cayn. Mar labaad waxaan taxsiyeynayaa dadkii xaqdarada ku dhintay ee gacmaha ka gardaran ay laayeen intii dilkoodu muhmalka ku jiray ee madaxa hore loogu duubanayay muddadii 15 sano u dambeeyey iyo intii adduunkuba uu ka markhaatiga ahaa ee lagu soo duulay ee masaajidada lagu duqeeyey ee dhakhaatiirta lagu duqeeyey ee BM kalala dhacay ee dhaawacoodii halkan magaalada Muqdisho aan subax walba iyo galab walba aan ku booqanno ee aan ku baxnaalino taxi aad iyo aad tiraanyo leh ayaan u dirayaa dhammaan qoysaskii ku agoomoobay xasuuqa adduunka oo dhani maanta og yahay ee nimanka mucangaga ah ee dembiilayaasha ah ee maxaan ku dhahday gooni goosid ka 30 sanadood ummadda xoogga ku haystay ee SNM ay ku gumaadeen magaalada Lascaalood ayaan ka taxsiinayaa dadka aan walaalaha nahay SSC. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhaawacana Ilaahay ha u booqdo. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan dhowr qodob oo muhiim ah halkan ka dhigtaan ka bayaaniyo. Qodobadaas oo qodobka koowaad yahay, awalan waxaan baaq halkan uga diraya barbaarka ka soo jeeda gobollada awoodal ee askarta ah ee ciidanka muuse biixi qoryaha u sidee ee xerada gooja cadde jooga. Waxaan leeyahay qabiil baa tihiin, qabiil baana soo duulay oo awrqaad idinku soo kaxaystay naftiinnana ha ku waayina meel aan munaasib ahayn, magiciinnana ha u keenina godob aan garowshiyo lahayn. Waxaa lagu baaqayaa barbaarkayga go'roonsan in magangelyo buuxda aanu hayo oo aan dhaqankiiyo garaadada SSC magangelyo buuxda uga hayo inay si toosa ila soo xiriiraan, isu soo dhiibaan garaadka guud ee beelaha SSC. Allah waxa uu ballan qaadayaa inaan ku soo wareejino wasaaradda arrimaha gudaha
ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Intaas waa barbaarka dhalinyarada anigu aan matalo ee askarta ah gobolka awdal ka timid ee xerada Gooj Cad ee ku go'doonsan. Midda labaad, waxaan doonayaa halkan inaan bulshada la wadaago dagaalka laascaanood oo magacyo badan loo baxshay. Dagaalka laascaanood oo magacyo badan magacii ugu dambeeyey uu ahaa isbahaysi Iriir Soomaale wax la yiraa. Soomaale waa abtirka Soomaalida qaybkeeda ku abtirsata halka odaygii u dambeeyey weyn. Waxa weeye laascaanood dagaal qabiil kama jiro, laba ciidan oo isku leynayaana kama jiraan. Harti iyo isaaq dagaal u dhexeeya kama jiro, Taarood iyo Iriir Soomaale dagaal u dhexeeyaana kama jiro. Sababtuna uga jirin baan sheegaya, dadka Iriir Soomaale weeyaan la leeyahay ay ku awrkacsanayaan nimanka SLN ee ay doonayaan baaqiga ka haray dadkii reer laascaanood inay dhiiggooda u xalaaleeyaan baan la hadlaya. Dadka Iriir Soomaale la leeyahay ee loo yaqaano ee mujtamaca ballaarana ee ay nimanka Hargeysa xukumaayay ku awrkacsanayaan walaalayaal, hadalkayga dhegeysta. Taarood iyo Iriir Soomaale midnimada Soomaaliyeed baa ka dhaxaysa, calanka buluuga baa ka dhaxeeya. Meel u daaroo dego oo gooni isku taag Soomaaliya inay ka go'aan laga ogol yahay ma jirto. Beelaha dil koonfureed deegaan adegtan oo calanka Soomaaliya iyo midnimada qaranka Soomaaliya laga diidan yahay ma jirto. Dadka Iriir Soomaale iyo Taarood la yiraahdo midnimada Soomaaliyeed baa ka dhaxaysa. Sidaa awgeed, laascaanood dagaalka ka socda ay dagaal qabiil maaha. Dadkii deegaanka deganaa oo midnimada Soomaaliya raba iyo hal qabiil oo awood u sheeganaya oo leh Soomaali ma raaci kartan, weeyaan macaanku dhahdaaye dagaalka laascaano. Sidaa awgeed, beelaha had iyo jeer muddooyinka u dambeeyey Muqdisho shirarka kala duwan ku qabta, dadka ku hadlaya dhaqanka afka beelaha dibeed ee koonfur Soomaaliya war walaalayaal dil koonfureedna magacaha ka dilina, dadnimadu waxayna qaadan karinna dhagahayaga looga daaya. Sababta oo ah Muqdisho dil koonfureed ee joogaag ma wuxuu sharciyeynayaa kala go'a Soomaaliya? Waa su'aal. Guurtida maalin walba shaashadaha ka muuqata ee dil koonfureed ee Muqdisho degan ma waxay sharciyeynayaan inay Soomaaliya kala go'do? Jawaabtu waa haa. Haddii ayna sharciyeynayn kala go'a Soomaaliya, meesha dagaalka aad leedihiin Iriir Soomaaluu khuseeya, Iriir Soomaale ma khuseeya qabiil dil ka mid ah oo Soomaali waan ka go'nayli oo ina ku-itaanka iyaga cid ku qasbin, yaa ku qasbay meeshay saqiri Soomaaliya soo raacdo? Maxay dowladda Soomaaliya madaafici ugu garaac weyn? War beelaha dil koonfureed oo waaqaca meesha ka yaala waa sidaa. Qodobka labaad, waxaa la sheegayay gobolka awdal in lagu qaban doono shir la yidhaahdo Iriir Soomaale, shirkaas oo
nimanka dhaqanka beelaha koonfureed ee dir koonfureed ku hadlayay laga rabo inay Soomaaliland iyo Muusabiixi u xalaaleeyaan dadka Sool iyo Salaag inta hadlay dhigooda warmiyaani wanaagsan idinku jirin beelaha dil koonfureed dadka afkooda ku hadlow warmadad walaalihiinaba waxaa maxaan ku raahdaa xalaalayna saldhigooda in la daadiyo jawaabta allah rabbil caalamiin ka amaalinka aad hortagtaan baad jawaabta ka jawaabi doontaa waxaan sab baaqalkan uga diraya bulshada reer awdal haddaad dhigtaan bool ama gogol loogu tashanayo dadka laascaanood wixii haray in dhiiggooda lagu daadiyo idinka iyo gacan ku dhiglayaasha laayay waa ka sibantii haba isma dheeridna sidaa awgeed anagu haddii aanu nahay dadka caqliga leh dadka wax kala garanaya dadka fikirkoodu saliimka yahay ee ka soo jeeda gobolka la yiraa awro bulshada reelaas caalood ee Sool iyo Sanaag yacni waa walaalahayo in ka badan 60 sannadood ayaa walaaltinimada iyadu mid siyaasadeed iyo mid dhaqan iyo mid wadajirba aan lahayn waxaan leenahay qur iyo qabiilaba waxaan kaga soo horjeednaa waxa maanta idinku dhacay adduunku ogyahay waxa weeyaan waxaan bogaadinayaa garaadku hadalkii uu yidhi ciidan la kala qaado annagu meesha kuma hayna ee gabdhaha yaryar ee u magacaaba ee raxmo yar iyo maxay iyo maxay iyo gabdhaha yaryar ee magaranaysa dee kacdoonka abuyaashoodii raggoodii la laayay magaalada ka saarnay inay haddii la kala baxay ciidanka ku soo duulay ha ka buxo waa sax waxaan mar walba maalin walba saacad walba sikin walba aan naf iyo maalba la ag taagana dadka xaquuldirirka ah ee masaajidadoodii iyo guryahoodii lagu soo doontay lagu duqaylaya ree ssc baanu garab taagan nahay ummadda la yidhaa irir samaale lagu awr kacsanayana waxa leeyahay war xarig gaad qaadeeni mid islaamnimo maaha mid soomaalinimo ma aha mid walaaltinimo ma aha khaasatan beelaha dir koonfureed hadday iyagoo muqdisho jooga kala go'a soomaaliya inay u fariistaan shirka laleeyahay booramaa laga gelaya oo dil koonfureed baa boorama tegaya waxaad ogaataan oo aan joogaysiinayaa oo aan doonayaa inaan dowladda federaalka ee soomaaliya iyo dhammaan dadka koonfur soomaaliya dega oo dhan waxaa u sheegaya haddii ay guurti ku hadlaysa inay matalaan dil koonfureed muqdisho ka tagaan oo gobolka awdal shir u fariistaan ay jabhadda hargeysa xukuntay helayso dil koonfureed wuxuu markaa u istaagay kala go'a Soomaaliya waa sidaan aqoonsan nahay ay tahay.